aynu ku bilownay qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa oo al-shabaab ka tirsanaa ayaa maanta isku qarxiyey dhallinyaro doonayay inay ka mid noqdaan ciidamada dowladda soomaaliya, waxaana qaraxaasi uu khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac ka soo gaaray ku dhowaad 100 qof. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Cali Cilmi Salaada. warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ismiidaamin ahaa oo gelinkii hore ee Saake ka dhacay xerada ciidamada ee jeneraal dhagbadan oo ku taal warshadii hore ee nacnaca ee degmada wadajir ee gobolka Banaadir. Qaraxa ayaa la sheegay inuu ka dhacay afaafka hore ee xerada xilli ay saf ku jireen dhallinyaro badan oo loo diyaarinayay ka mid noqoshada askar cusub, waxaana weerarkaasi ka dhashay khasaare kala duwan. Wararka ka soo baxaya weerarkan ayaa sheegaya in qaraxan ay ku geeriyoodeen 18 qof, halka 13 kalena ay ku dhaawacmeen. Taliyaha ciidamada xoogga dalka jeneraal Odowaa Yuusuf Raage oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in weerarkii Saake ay ku dhinteen 10 ka mid ah dhallinyaradii la tababaray, halka 20 kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo uu sheegay in ismiidaamiyaha uu ku helay afaafka hore ee xerada ciidamada xilli ay baaris socotay. Wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Cabdirasaaq Maxamed Cumar ayaa qoraal uu ku daabacay bartiisa Twitterka, waxa uu sheegay in dadkii ku dhintay qaraxii Saake ay kor u dhaafayaan 20 qof. Sidoo kale wakaaladda wararka ee AFP oo soo xiganaysa sargaal aan magaciisa la shaacin ayaa iyaduna qortay in ugu yaraan 15 qof oo ka mid ahaa dhallinyaradii loo qoriyay ciidanka ay ku dhinteen qaraxan. Sababta keenta in khasaaraha intaan leeg uu geysto weerarkan ayaa ah in ruuxii naftihaligaha ahaa uu dhexgalay 10 dhallinyaraha oo doonayay inay ku biiraan ururka 9aad ee ciidanka kumaandooska dalab, kuwaas oo joogay bannaanka hore ee xerada. Dadkii ku dhaawacmay qaraxan ayaa intooda badan la dhigay isbitaalka Madiina, waxaana haatan isbitaalka buux dhaafiyey ehelada dhallinyaradii waxyeelada ay ka soo gaartay weerarkan. Weli ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxan, waxaase weeraradan oo kale loogu bartay kooxda Shabaab. Sidaan oo kale ayaa xerada jeneraal Dhagbadan oo horey loo oran jiray xero Nacnac waxaa ka dhacay weerar khasaare geystay oo ay ku baxeen qaar ka mid ah ciidamada xilligaasi tababar u socday, waxaana mas-uuliyadda weerarkaasi sheegtay kooxda Shabaab. Wakiilka qaramada midoobe ee arrimaha Soomaaliya James Iswaan iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan ay ka degaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Wakiilka ayaa la sheegay in uu kulan la qaadan doono madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Midoobe. Mas-uuliyiinta ayaa la sheegay in ay ka wada hadli doonaan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo midda doorasho. Warar la helay ayaa sheegaya in wakiilka qaramada midoobe ee arrimaha Soomaaliya James Iswaan uu ka dhaadhicinayo madaxda maamul goboleedyada sidii loo bilaabi lahaa howlaha doorashada iyo fulinta qodobadii heshiiska doorashada ee 27 May ay madaxdu ku gaareen magaalada Muqdisho. Shalay ayuu Iswaan la kulmay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaabe, waxaana lagu wadaa in madaxda kale uu dhowaan la kulmo. Magaalada Muqdisho aan ku soo laabanayna radio kulmi ayaa la kulmay oday 27 jir ah oo naafo ka ah aragga islamarkaana dhuxul ku shida magaalada Muqdisho si ugu maareeyo nolosha reerkiisa. Wariyaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacan ayaa warkan inoo diyaari. Aabba Cabdulaahi Cumar Xirsi waa aabba 27 jir ah islamarkaana aragga naafo ka ah. Wuxuu subax walba u soo jirmaadaa jarista geedihuudka isagoo ka maareeya noloshiisa iyo tan qoyskiisaba. Waxaa caawiyay wiilkiisa kaasi oo geedaha la jaro kadibna intuu gubo dhuxul ka dhigo. Wuxuu iiga warbixiyey siduu ku soo bilaabay shaqadan iyo goortii ay indhaha wax ka soo gaareen. Waxaan ahay nin dhalima intaan ku jira sanad 27 madax kala baxa ilmahana dad hadda 8 caruur ahaa laga soo guyay, hadda taagan banaan waa tagay. Waxaan ka shaqeeyaa labada indhoodna waala waxba uma jiido indhaha la ifigaayo waa rabaa siinan ku ahay nin miskiin ahaan ahay mad ilaahay mad cudmana xuugu waxna kama qabo. Waxaan ka doonayaa inay booskana may waa loo islaamidan degan meeshan ku jifan waa arkeedin waa meel banaanha iska jir. Waxaa kaloo weliya geedaha qof ilmihii yacanu kumida yaan wata masaar baan wata hees aan wata baangadna waa qaadanna canugaas waxaan idhaa laamanka kore iga riix geedka salkan ka galaa waan qodaa waanu gooyaa dan gooyana canugaasaan ilaa iga gaabu iyo un hadda canugaas iga gaabto kadib ka bacde waa la soo raraa meeshaan kaagana waa duftaa. Xoola hadda aan laygu cawriyoon haystaano ma jiraan xoola islaamada u ilaali jiray. Xoola islaamada ilaali jiran waa dhowr jeer bay ugu dhumeen tol iyo islaam beelahay bay ka baxshay
دخول بالا جدوا هاي دخول يعني كدوقت بلا سارة تطبع بريان راما حرام كبعشا سنة وليدو إسلام بعدين إسلام وإنلا وين ليدو إسلام حساس دوقت وديو حيو صباحان يعني صدقه كده ما كسر دوقة يعني صدقه وياه ساسين ما كدونتا وكلام مر بواسي مر ولا يسوع دونتا مر دمر بيجو يحرن وقاطا ونجرا كل هذا كسو قبطا كسو قبطا وهذا دو صدع بلاد ما عفر بلاد بس ديت تنهابين ساسوي أنا وين أشهر كأوشك لي أم بأوشك لي لولا أنا وانا واحد عن جد وإلهي أبورنا مجرى ساسنا وصالي مسي وصالي واحد وصالي ما قال إلهي بايس راس وحوي شغلة انتكارة طبعا السنة صلى الله عليه وسلم waa wajiga sana waxa inuu gaaro oo buu boos u siiyo inuu soo mustafa federaalka siiyo inuu ilaahay soo qabo madaxweynaha ilaahay soo qabo mise dhahar lay ku dhin fuulani haa abdullahi umar uu dhalay aba abdullahi ayaa ii sheegtay in abeed geedi huudku jiro oo noloshooda ka maareeyay isla markaana dhowr isbitaal oo geeyeen loo sheegay inaysan waxba ka qaban karin haa abdullah adda adeeyay maareeyo geedi huudkan oo gura dar meera ma fiicnaan allah buuga jeeyaa inta aan u kariyaa wala joogaa way adag tahay in lagu dhiirado adigu araga naafka inaad u bareerto shaqooyinkan oo kale balse waxay dhiirigelinaysaa dadka lamidka aba abdullahi oo qarkood nolosha kara jadhigay qar kamid ah wadayaasha mootobajajta ayaa dhigay dibad bax ay uga soo horjeedaan biyaha yaala wadooyinka qaar ee magaalada muqdisho cabsitaar haaji cala ayaa faahfaahinaya warkan wadayaasha gaadiidka mootobajajta ayaa maanta banaanbax cabashaa ka dhigay iskuuska shabeelle oo kala qaybiya degmooyinka xamrooni boondheere una dhow taallada daljirka daasoon degmada boondheere ee gobolka banaadir boqolaal dhallinyaraa oo ah wadayaasha gaadiidkan mootobajajta ee ka shaqeeya wadooyinka ku yaala muqdisho ayaa isugu soo baxay wadooyinkaasi iyagoo xirtay iskuuska shabeelle ee magaalada muqdisho wadayaashan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay ka caabanayaan burburka wadooyinka iyagoo sheegintaasi dheeri ay u tahay canshuurta laga qaado had iyo jeer guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar filish ayay baaq u direen iyagoo hoosta ka xariiqay in dowladda dhowr jeer aysan ka jawaabin cabashadooda waxaa ka caabanaya meel walba canshuur lagu qaado calakamiin fintuna oktoobar luxuwey biyaa dhowan canshuurta maxaa nagala qaadaa wadooyinka inaan marno wado walba nadiif noo noqoto lacagta maxaa ku baxsan anaga meelaa marnay meelaa wado ah highwayaa marno oo nadaamsan fintuna oktoobar tii ugu darana waa boosaneer musul waaye boorta biyo roob xataa maaha maalin walba waa degan yihi biyaas guddoomiyaha gobolka banaadir gaar ahaan waxa uu sheegayaa inuu wadooyinka noo furo oo biyaha ay degan yihiin haa baaqiigu waa intaas aniga haa waa weyne cabashadeena meel laga xafiiskana ugu soo horeeya waa xirnay xafiiska waaye xafiiska dowladda hoose ee canshuurta lagu qaado haa wax shaqa kama jira saaki waa meesha ku egtahay maxaa lacagta loo bixiyaa lacagta waxaa loo bixiyaa inaa meelaa marta hesho waa weyne haa gobolka banaadir waxaa tagna saligu waa biri meel walba aad tagno waa la iska dhidhi waa meeshaas tag cabashadaada meeshaas ay ka soconaysaa meesha haddaad tagtayna qaf wax kuu qabanaysa arkimiisa waxa runta kuu sheegaya xaqiiqdina arkimiisa waxa xaqiiqa kuu sheegaya arkimiisa fintan oktoobar runta bulaacaday naqateybo hoteelada saxaradooda iyo kaadadooda inaan usoo degay si kastaba ha aatee wadayaashan gaadiidka mootobajajta oo maanta xirtay isgoyska shabeelle oo u dhow taallada daljirka daasoon ayaa waxaa rasaas ku kala ceyriyay ciidamada dowladda ee ku sugan halkaasi waxaana falkan uu ku soo aadayaa xilli ay dhigeen banaanbax cabashaa oo looga soo horjeedo burburka wadooyinka madaxweynaha maamulka puntland siciid cabdulaahi dani ayaa maanta furay kalfadhiga 49aad ee golaha wakiilada maamulkiisa sidoo kalena wararkaanu helayna waxay sheegayaan in xildhibaanada puntland ay abaabulayaan mooshin wariyaheenna siciid xasan faarax ayaa warkan garwa nooga soo diray kalfadhiga 48aad ee baarlamaanka puntland ayaa maanta magaalada garow ee caasimada puntland ka furmay kaasi oo furay madaxweynaha puntland siciid cabdulaahi dani madaxweynaha puntland siciid cabdulaahi dani oo khudbad aad u dheer ka jeediyey
kalfadhiga baarlamaanka taasi oo kaga hadlayay arrimo badan oo ay ka mid yihiin arrimaha siyaasadda dalka Soomaaliya gaar ahaan doorashadii khilaafka muddada dheer uu ka taagnaa ee ugu dambeyntii lagu soo gabagabeeyay 17-kii bishii shanaad ee sanadkan aynu ku guda jirnay 2021-ka gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa ugu horreyn madaxweynaha uga mahadceliyey doorkii uu ka qaatay doorashada Soomaaliya taasi oo madaxweynuhu muddo badan u joogay magaalada Muqdisho ugu dambeyntiina xal laga gaadhay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo muran badan uu ka taagnaa waxaan uga mahadcelinayaa madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdillaahi Deni dadaalkii uu ku bixiyey inay Soomaaliya ka dhacdo doorasho la isla ogol yahay sidoo kalena waxaan soo dhaweynayaa warruntiyadkii ka soo baxay shirkii golaha wada tashiga qaranka ee arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ee 7-kii bishii shanaad 2021-kii waxaan rajaynayaa inuu halkaas ku dhamaado khilaafkii siyaasadeed ayna dalka ka dhici doonto doorasho ku dhacda waqtiga loo asteeyey baarlamaanka Puntland wuxuu diyaar u yahay inuu doorkiisa ka qaato gutana waajibaadkiisa ku aadan doorashada aqalka sare ee heer federaal madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ayaa ka warbixiyey waxqabadka xukuumadda Puntland intii u dhaxaysay labadii kalfadhi ee baarlamaanka Puntland taasi oo waxqabad aad u ballaaran ahayd ee dowladda Puntland waxaa sidoo kale soo dhameystirmay kala xadaynta soo hodimaha degmooyinka Eyl, Qardho iyo Ufayn ee dhowaan si rasmi ah looga hirgeliyey hannaanka diiwaangelinta codbixiyaasha taasoo ay qorshaysan tahay in laga qabto doorashooyinka golayaasha deegaanka oo hordhac ah oo ku salaysan hannaanka degmada badan waxaa la dhammaystiray dhammaan xeerarkii iyo habraacyadii aasaasigu ahaa barnaamijka xisbiyada badan kuwaasoo ay ka mid yihiin xeerka diiwaangelinta codbixiyaha habraaca xalinta khilaafaadka habraaca hay-adda iyo ka qaybgalka guud habraaca daahfurnaanta dhaqaalaha ururada siyaasadda habraaca anshaxa ururada siyaasadda iyo habraaca anshaxa warbaahinta dhammaan habraacyadaas ayaa saldhig u noqon doona habsami socodka barnaamijka xisbiyada badan iyo hirgelinta doorasho qof iyo cod ah oo ka qabsoonta golayaasha deegaanka Puntland iyada oo laga duulayo qabashada doorashada hordhaca laguna korshaqaynayo goobaha iyo xuduudaha maamul oo loo asteeyey ayaa sahmin dheer kadib guddiga doorashadu go'aamiyey goobaha diiwaangelinta codbixinta iyo goobaha laga codayn doono ee saddexda kuwaasoo dhan ilaa iyo 11 goobood madaxweynaha Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyey heshiiskii laga gaadhay khilaafkii ka taagnaa doorashada Soomaaliya oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho nasiib darro dalkii wuxuu galay khalkhal siyaasadeed iyo mid amni kaas oo sababi gaaray in dalku ku laabto burbur muddo dheer laga soo kabanayay waxaa arrintaas sabab u ah go'aanadii sharci darrada ahaa ee golaha shacabku ku codeeyeen 2 sano ee kursigu darsi ah taariikhdu markay ahayd bishii abriil 2019-keedii iyadoo uu maalin kadib go'aankaas madaxweynuhu saxay waxaa sii socday dadaaladii lagu raadinayay in miiska wadahadallada lagu soo laabto si waddanka looga badbaadiyo burbur ku yimaada nidaamka dawliga ah hannaanka siyaasadeed ee dalka iyo mid bulsho iyo mid dhaqaale intaba dadaaladaas waxaa ka dhashay in laga laabto go'aankii gudarsiga ahaa kaasoo abuuray jawi dib loogu laabto miiska wadahadallada ee xal loogu raadinayo qabsoominta hannaanka doorasho oo daahfuran natiijada ka soo baxdana lagu wada qanacsan yahay wadahadal aan rasmi ahayn oo maalmo qaata kadib waxaa suuroobay in madaxda labada heer ay ku kulmaan magaalada Muqdisho muddada u dhexaysa 2020-kii ilaa iyo 26-kii May 2021 halkaasoo wada xaajood qoto dheer iyo isu tanaasul kadib golaha wada tashiga qaranku ku ansixiyey heshiiskii 7-kii May 2021 kaasoo saldhig looga dhigay heshiiskii 17-kii Sebtembar ee 2020 Siciid Xasan Faarax Kayanen wararka Puntland waa maasan yahay wariyaha Siciid Xasan Faarax wararka Puntland intaana ka bixinna iyadoo maanta uu furmay fadhiga xildhibaanada baarlamaanka Puntland ay yeesheen ayaa warar soo baxaya waxay sheegayaan inuu jiro abaabulka mowshin ka dhan ah heshiiska DP World ee dekedda boosaaso la gashay maamul ama ula galay maamulka Puntland xildhibaan ka tirsan baarlamaanka isla markaana ka gaabsaday in magacyadooda la xigto ayaa sheegay inay u diyaar garoobeen mowshin ka dhan ah heshiiskii la galay shirkadda laga leeyahay Imaaraadka ee DP World xildhibaanadan ayaa ku doodaya in muddada fulinta heshiiska ee shirkaddaas lala galay oo lagu heshiiyey inay ahayd 2 sano oo ka bilaabanta maalintii la saxay heshiiskaas
oo taariikhdu ahayd 6 bishii Abriil 2017 hasaatay 4 sano kadib aysan waxba ka fulin heshiiska sida darteedna ay motion ku burinayaan dhinaca kale xilibanaanta taageersan madaxweynaha Dani ayaa aaminsan in arinta dib loo looga dambeeyo ama looga dambeeyo xukuumadda maadaama ay tahay shaqo u taala laanta fulinta ee dowlad goboleedka executive branch sida hadalka loo dhigay waxa xusid mudan in wali aan la soo bandhigin qodobada ajendaha kalfadhiga maanta ka furmay magaalada Garoowe kaasoo u baahanay marka hore la ansixiyo si loogu shaqeeyo Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Fuusiye Abiikar Nuur ayaa shacabka ka dalbatay in ay qaataan talaalka COVID-19 Ahmed Maxamed Ibrahim oo warkeena soo saaray ayaa faahfaahinaya Fuusiye Abiikar Nuur wasiirka caafimaadka Soomaaliya oo maanta warbaahinta ku laadashay magaalada Muqdisho ayaa ka dalbatay bulshada Soomaaliyeed in ay qaataan talaalka xanuunka coronavirus kaasoo ka difaacaya sida ay hadalku u dhigtay khatarta xanuunkan wasiirka ayaa shaaca ka qaaday in caalamka intiisa kale uu si daran u hayo xanuunka coronavirus loona baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed ay ka digtoonaadaan intaasii waxay ku dartaa hadalkeeda in dawladda deriska la Soomaaliya uu saameyn ba'an ku yeeshay xanuunka coronavirus sida darteed loo baahan yahay in dadal xoogan ay sameeyaan shacabka talaalka waa habka ugu fiican ee qofka uu isaga taxadiri karo oo uga hortagi karo ee cudurkan ee viruskan COVID-19 sida la socotaan adduunka meelo badan waa ku soo laba kacleeyay wadamada deriska qaar kood waa laga sheegay taxadirkeena mar walba inuu badnaado waa waajib nasaaran inaan umada u gudbino talaalka waxtarkiisa inaanan laga baqan in talaalka la qaato waliba dadka u nugul cudurka oo ay ka mid yihiin shaqaalaha caafimaadka shaqaalaha kale ee hormuudka oo ah shaqooyinka waaweyn bulshada u qaaya dadka cudurrada raaga qaba dadka waayeelka ah iyo cid allaale cidii ma aragta halis degdeg ugu jirto inay talaalka soo raadso talaalka gobolada dhan magaalooyinka meelo badan la dhigay xaruumo loo asteeyay jira magaaladan aan joogno caasimadda ah xaruumaha loo asteeyay baraha bulshada lagu faafiyay qof kasta degmada uu degan yahay ayuu ka heli karaa sidoo kale isbitaalada waaweyn oo danta guud isbitaalada gaarka loo leeyahay intii la gaarsiin kale waa la gaarsiiyay waxaan ugu talagalnay wax allaale wixii la keenay sidii ay ahayd in loo isticmaalo ummada loo gaarsiiyo talaalka waa bilaash waa beeslaan waana lagu hibeeyay waxa soo socda haddana doosiyaal badan oo aan ka sugeyno dibadda inta taalo waa inaan qaadanno annagoo aan ka taga taxaya ka tageynin taxadarka oo mar walba qofka uu iska dhowraayo cudurka hadii uu banaanka aadayo afka uu xiranayo dad badan hadduu dhex galay afka uu xiranayo nadaafadda gacmo dhaqis ma aragtay uu ku dadaalayo meelaha ciriiriga buuq ah la iska yareeyo intii ay tabar tahay caalamkiintiisa kale ayaa haatan waxaa si daran ugu dhex faafaya nooca cusub ee variant-ka loo yaqaana ee corona ka faracma noocan ayaa la tilmaamay inuu ka khatar badan yahay noocii hore ee jeena ka soo bilowday